xogayaha xisbi mucaaradka u cidayaa wuxuu xukuumadda somaliland ugu baaqay inay ka shaqayso la dagaalanka musuqmaasuqa iyo nabadgelyada. ciidiruus cabdilaahi biirshi ayaa warkan inooga soo diray magaalada hargeysa. yuusuf kayse cabdilaahi xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ah ee wicid oo tv ga somali kaybal kula hadlayay magaalada hargeysa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulan ay maanta xarunta xisbiga wicid ku leeyahay magaalada hargeysa ay iskugu yimaadeen mas-uuliyiinta guddida fulinta ee xisbigaasi. waxaanu sheegay in kulankaasi intuu socday laga soo saaray qodobo ay ugu waaweynaayeen shirweynaha xisbigaasi oo ay shaaciyeen inuu qabsoomi doono 19-ka bisha koowaad ee sannadka 2019. waxaa kaloo isla shirkaasi lagu magacaabay guddi ka kooban 10 xubnood oo noqon doona guddida anshaxa ee xisbigaasi iyo guddi joogta ah oo ka shaqeeya howlaha xisbigaasi ee maalinlaha ah, kuwaasi oo ka kooban 12 xubnood. yuusuf kayse oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi shirkii labada bisha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka uu isugu yeeray guddida fulinta go'aamadii ka soo baxay. go'aamada ka soo baxay laba qaybood bay isugu jireen, qaar xisbiga ah oo khuseeya xisbiga wicid oo keliya iyo qaar khuseeya xukuumadda cusub. xisbiga wicid waxaa khuseeya kow go'aamada maanta ka soo baxay guddida fulinta in shirweynihii xisbiga wicid laga dhigay 19-ka bisha koowaad 2019 in lagu magacaabay guddidii anshaxa ee xisbiga oo ka kooban 10 xubnood iyo in lagu magacaabay guddidii joogtada ahayd ee howlaha xisbiga u wadeysay oo iyaguna ka kooban 12. waxyaabaha kale ee xisbigu ka soo saaray guddida fulinta waxaa ka mid ah in la dardargeliyo howlihii xisbiga dibad iyo gudo. geesta kale guddida fulinta ee xisbiga mucaaradka ah ee wicid waxay xukuumadda cusub ee madaxweyne muuse biixi cabdi kula taliyeen inay ka shaqeeyaan amniga musuqmaasuqa, ay sheegeen sicir bararka iyo arrimo kale oo ay xal u arkeen in wakhtigani laga shaqeeyo. xisbigu wuxuu xukuumadda u soo saaray maanta baaq kow xukuumadda cusub xisbiga wicid waxa uu ugu baaqay inay ka shaqayso oo waxyaabaha koowaad ee ka shaqaynaysa ay ka mid noqoto kow midayntii dalka jamhuuriyadda Soomaaliland midayntiisii, qodobka labaad inay gaadho xuduudaheegii, qodobka saddexaad waxa weeye inay maamul gaarsiin inay wadahadal la furto bariga Sanaag oo maamulkeenna si toosa u gaadho, qodobka afraad inay iska caabido weerarka kaga imanaya, inay iska caabido weerarada siyaasadeed ee kaga imanaya Muqdisho iyo Garoowe, oo ay ugu dambeysay arrintii imika hawadu. qodobka shanaad inay wax ka qabato amniga musuqmaasuqa sixir bararka oo maantaba la ii sheegaya inuu kor u sii kacay sixir bararkii dalku, inay iyadana arrimaha ugu horreeya ay wax ka qabanaysa ay ka mid noqoto. xisbiga wicid wuxuu shacbiga reer Soomaaliland u sheegayaa inuu qaadan doono kaalintiisa mucaaradnimo. ugu dambeyntii xisbiga wicid waxa uu waqti xaadirkan waxa uu waqti siinayaa xukuumadda, waqti xadidan siinayaa xukuumadda cusub inta ay ma garanaysaa bilaabaysa shaqadeeda, waqtaanu siinayna hadduu ilaahay yidhaahdo inahaasuu ka koobnaa war saxaafadeedkan ka soo baxay guddida fulinta ee xisbiga wicid. waa ciidiruus cabdilaahi ismaaciil beershiya, telefishinka caalamiga ee somali cable, hargeysa.